iyadoo magaalada muqdisho ay inta badan ahayd mid waddooyinkeeda la xiro, meelo badan ay yeelaan dhagaxaanta waddada lagu xiray, ayaa haddana xalii maanta waxaa korortay askarta waddooyinka la geeyey, jidgooyooyinka la dhigay isgoysyada qaar, sidoo kale amarka ciidanka ee gaadiidka iyo dadkuba la amrayo inay ka laabtaan halka ay u socdaan. Isgoysyada askarta iyo jidgooyooyinka lagu kordhiyey waxaa ka mid ah Saybiyaano, Banaadir, Tarabuunki, KBB iyo afarta jardiin iyo kuwo kale. Sidoo kale kontaroolada Muqdisho laga soo gala ee dhanka Afgooye iyo Balcad ayaa lagu kordhiyey askarta iyo baaritaanada. Xaafadaha qaar ayaa maanta ah kuwa aan la isku gudbi karin, iyadoo dadku ay adeegsanayaan dhowr gaari goobo ay markii hore hal gaari ay u raaci jireen. Mid ka mid ah gaadiileyda magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa maanta KNN u warramay: aad waxu nahay meel amarna ma lahan, saaka waxaa ugu sii daran dhagaxa la keenay, dhagax waaweynana taal, wax aan sameynana ma aqaan, dadkina waa wadnaa waana sii wadnaa, wax aan qabana male, meelaas u imaanay, meel iska fadhinaa, wax kale aan qabana male, meel aadnana male. Saybiyaano magaalada dhan waaye, kaas Balaare, Jardiinka, meel walba isgoose kalwareega ka jiro. Wallaahi dadkii lacag haddaan ka lacag ma ogola oo wax ma haystaan, dadki inay baabuur raacaan lay noqonaya bis. Sidoo kale waxaa dhibaatada ugu badan qaba dadka waayeelada iyo caruurta ee la arkayo iyagoo lugaynaya meelaha qaarna aan mari karin. Dadka maanta la kulmay xirnaashaha waddooyinka sii kordhay ayaa dhankooda kulmiya la hadlay: haddaan nahay dadweynaha shacabka, waxaan ku dhib qabnaa kala wareega magaalada ka jira, kaasoo nagu noqday in macnaha meeshii baabuuraha aan ku tegi jirnay lacagtii aan ugu soo talagalnay saddex ka meel hadda aan ku tagno. Waxaan cabasho ka muujinaynaa dhagxaanta magaalada lagu xiray meel kasta oo go'doona, taas ayaan cabasho ka muujinaynaa haddaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka magaalada maxaa ka jira kala wareega ka jira, say wax jira magaalada kala wareega ka jiro, rafaad fara badan ka jiro, waxay noqotay in 10 meel lagu kala dego oo meel kale gaadiid laga raaco, rafaad fara badan jiro. Waxaan codsanaynaa cadaadiska faraha badan oo nalagu hayo in nalaga yareeyo oo dowladdu naga yareyso. Annaga haddana bulshadii ku nool gobolka Banaadir waa dhibannahay, waxaan ku dhibannahay jidadkii waa la xiray, waxaa la yiraahdaa waxaa soo baxay kala wareeg, saybay hadda ka soo baxay bajaaj. Haddaan ka soo raacay waxaa waa jidki dhan waa xiran, meel kasta dhagaxa lagu gooyay, meel kasta waxaan ku leeyahay meeshaad mar leedba jidku waa xiran yahay, dhagaxa ku yaallo, bajaaj markaa soo raacdo aad meesha aad rabtid aad u tilaabto uma tilaabi kartid, waxaa waaye jagboynti yaalloo dhagaxa kala wareeg. Cabsida dhanka amni ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid korortay, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay muddo ku siman 10 maalmood ay ka dhaceen in ka badan 10 qarax iyo dil toogasho ah.